كل ما عرفنا نحسن دعوة ديال خصوصا وهذا ورك كوبن هيروين قدر بدأ أن يكون وهي أنا وحاكم مدى مسؤولين كتر سن دولة الصومالية أو كقريب كلي تهفر كحرون تا ترس كجود قريب تا نبض قليل ده ودوين كإلوي قناة ترافيك كذا أو تبدوس يعسرين لجوس مي الصومالية أو كجولستي كرسي كأنجوك تدا هين يقولها مان كقرمة مدبي وحين كنقطي يفعل عين حوجنا ويكسمها شعب كيوصيدو كلي سياسيين صوماليات قد بدأ كلا عاديها يحاكم ده حسوق بأنه كرعه جذها ذلك السودان تولك ترسلنا وضد كل ولو بقلق في الوجود لي إيوه ذلك يجوه رأي أو كترسل قارض يورب أو سمعنا يدعوت كلنا يهود إسرائيل أو حسوق وذا قزة قد بدأ سكوك كلا يدك وهي كسر وهذا وركي قبنا سكسر الله بشأن أحسن دعوة ديال هديا إنه كبلونه وحا مجالات مقدشة لوسو قبيد اسمها يدب حسرين تلوسا ميا حرونة التالسك قيد قيب تا نمضى ترافيك دا مسؤوليين كالدوان يتالسك بولسكا ياكا قيب قلي دافوركا حرونة نمضى نبت قليا دا ودوين كا ولوسا ميا يدبو ديس يعسريين وزيرك وزارة دا أمنيكا قدا حكومة دفتر على الصومالية عبد الله الشيخ اسماعيل فرتاق ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafuray dib u dhiska iyo casriyeynta lagu sameeyay taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee traffic-ka loo yaqaan wasiirka ayaa sheegay in dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta lagu sameeyay qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay ku leeyahay markaasi ay kaalin weyn ka qaadan doonto adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan ciidanka traffic-ka munaasabada waxa sidoo kale qayb ka ahaay ama ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir saraakiil iyo masuuliyiin kale wasiir Fartaag ayaa goobta waxa uu ka yiri tariska booliska Soomaaliyeed sida uu dib u dhiska ugu wado xarumaha ay markaasii ku shaqeeyaan waa in ay ku daraan isku soo dhaweynta ciidanka booliska iyo shacabka Soomaaliyeed dhanka kale taliyaha booliska oo asna goobta ka hadlay ayaa buugaadiyay ciidanka taraafikada waxaana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Ahmed Sulb Filim oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay xoojiyaan ka boolis ahaan shaqada ay qabtaan ciidanka taraafikada sidoo kalena ay buuxiyaan baahiyaha ay qabaan ciidamada taraafikada Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ay xubin ka noqoto kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha amniga ee qaramada midoobay hadaba bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdaba sidee ayay ugu falceliyeen Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amniga ee qaramada midoobay sanadaha 2022 iyo 2023 waxana ay taasi ku gashay diiwaanka dalalka xubnaha ka noqda kuwa doorashada ku yimaada markaasi codad kala dhiibtay ee Soomaaliya u suura galiyay hanashada kursiga waa 409 cod waxana ay markaasi ku rumaysay riyadii ay kala hayd in mar uu xubin ka noqoto 15 dal ee go'aamada gaaraya ee golaha amniga ee qaramada midoobay 10 sano ka badan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah kursigan ugu howlgali doonta marka la gaaro 1 Janaayo 2022 waxaana muddo xideedkan 2 sano ah oo markaas ku siman yahay 17 Disembar sanadka xiga ee 2022 shanta dal ee joogtada ah ee golaha amniga ee qaramada midoobay waa Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo Faransiiska waxaana 10 wadan ee go'aamada la gaaray ka mid noqon doonta Jamhuuriyadda Soomaaliya hadaba sidee looga falceliyay soo dhaweyn badan ayaa la sameeyay in Soomaaliya ama loo sameeyay in Soomaaliya ay xubin ka noqoto dalalka doorashada ku yimaada golaha amniga ee qaramada midoobay halka saxaafadda caalamka ay ka sameeyeen falanqeyn aad u badan madaxda dawladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kala duwan oo xilal hore u soo qabtay ayaa u saabtumay goosha muhiimka ah waxana ay sheegeen in horumarka markaasi in aad diblomaasiyadda la gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qayb ka ahaa waana uu soo dhaweeyay talaabadan isagoo markaasi ku sifeeyay mid diiwaanka ay ku gashay jamhuuriyadda maadaama ay ka noqotay talada fadhiyada golahaasi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macan Faqi ayaa dhankiisa waxa uu guushan ku tilmaamay natiijo ka soo baxday dadaalka riyaha ay loo galay raadinta kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amniga ee qaramada midoobay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Qeyre Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asna madaxweyne hore ahaa intaba way u hambalyeeyeen in Soomaaliya ay kursigan haato aad ayayna u soo dhaweeyeen qodobada aan dibadda kaga hayo waxaa ka mid ah koox falaaga ah ayaa xasuuq ka geystay tuulo ka tirsan dalka Suudaan
ويران بقولي كنت قف يا كل ما تلو بقول أكلنا ويكون راح من ور حقق في اللاجدة كقادين دلك السودان مسؤولين محلي يجب جوجيال أي شيء إن ولعي حسوق جدا بي دجالك مدة سنة كأه أو مركز كبر كعين إنك بدن تضوي مليون وقف تجوب جوجيال أه أي سي إن هالو شيء قميص تيسد دجالي هنا كتر سن أيضا من الملتريجا روبوت سبورت فورسز أما أرس فلوس وجابية أي مركزي كسو دجين تولدا ود النور يا برتمها جبل كالجزيرة أربعة عدل صورة فيه وحيكوت المامين وقال أرك جحلة يا حسوق إن كبدن أفرتم باور أو مركزه بيسان أي سوق جلين تولدة يجو خب علوس كفري ضد كديان كا لمشي دعوة يا مركزه بدن ريت كا أو كجرا عرور أما باي كجرا عرور يا وين تقال كا يا وريك سعد ميل ولو أما دور كيلومتر بوجرتا يدو ضد كتورة دا أو آد وار جحسن أي كبقيان إن أو دقالك كلي أما دقالك لابا أو كدعو أيوا لغو يري أما أو يري قوب جوغي كتير سنة ضد كديغان كا قوب جوغي كلا أيا وحا وار كور بحيي هوشا أرقا جحالي أي مركاسي تيرين تا ضد كدينتي يو كوا دا وعمي إلا هاد دا وحا إن كبادن بقول إلا واتنقف كوا أسناي حبال ودريد كويا لا برتماه تولا دا أيو نيري موقال لغوفا فيه براها بلشادة ايا موجينيه ضد بدن او مركاسي كسوغان تورادة واد النور او مركاسي كوهاري ريسان طبانان ميداد اه او لو دياريه ان لاسو موقالك ايا لشيغي ان او موجينيه مليشيات كارسيف او هوبك علوس تورادة لادح مرايا ايضا مدى السودان يكو عرسيف لبادو با وحي لكل مين ايضا يمو هاقر لاان اه او كسابسان حسوق الرئيد كا tan iyo markii uu dagaalka sukeeyay qarxay abril 2023 RSF ayaa bayaan soo saartay arbacadii ay ku qiratay weerarka waxayna sheegtay inuu ahaa weerar hor dhac ah oo lagu qaaday ciidamada qalabka sida ay Suudaan xorooyin ay ku leeyihiin wad aanuur waa tuulada ay xasuuqa uu ka dhacay kaasoo ay ugu jawaabiyeen weerar qorshaysan oo ay ciidamada qaadeen ma aysan qiran dhimashada dadka rayidka ah ee la sheegay mana jiraan cadeymo muujinaya in dad kale laayay ay ciidan hayeen si kastaba haatee goob joogayaal ayaa sheegay in aysan jirin wax ciidan ah oo ku sugan tuuladaas iyagoo intaa ku dareen ciidamada Suudaan ay ka howlgalaan saldhig ciidan oo qiyaastii 30 km dhanka koonfureed kaga beegan wad al-Nuur oo ah tuulada la weeraray taas oo lagu macneeyay inay tahay sababta weerarka dalkii ugu horeeyay oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa waxa uu gudbiyay dacwad ka dhanay Yuhuudda Israa'iil Isbayn ayaa ku dhawaaqday inay ka codsan doonto maxkamad sare ee qaramada midoobay inay ku biirto kiiska Koonfur Afrika ee ku eedeysan ama ku eedeynaya Israa'iil inay xasuuq ka geysatay marinka Gaza hadafkeena kaliya waa inaan joojino dagaalka oo hore u sii wadno hirgelinta xalka labada dowladood ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Isbayn Jose Manu Albares ninka lagu magacaabo Isbayn waa waddankii ugu horeeyay ee Yurub ah ee codsigaasi sameeyay isagoo ku biiray 12 waddan ee kale Koonfur Afrika ayaa dacwada markaasii horgeysay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda sanadkii hore iyadoo ku eedeysay Israa'iil inay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah heshiiska qaramada midoobay ee xasuuqa ee sanadkii 1948 Israa'iil ayaa dhinaceeda markaas ku dooday in ay ka falcelinayso weerarkii ama ay ka falcelinaysay weerarkii ay Hamas ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar 7-deedii isla markaana ay doonayso inay dib u soo furto maxabiis laga haysto warkii koobnaa waa igintaa daawad dheerantii ku kulmi doona warkankiisa xiga nabadgelyo Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka, sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan Dawo Clinic